Bara durdu o şekilde. Bağır sen ben ağrım. Durdu o şekilde. Hadi ay taaddi genel olu ayı. Ne kadar dövü uyudu. O an uygun. Afrı sopa kovranım kalka. Sen de sopa cana valla kaptı. Sen gelin mahkeme diyor lukut. Ma, İsrail bey. Bari sopa ayı. Muhammed Sevey. O ay ne kadar yeri. Karbali sibu dağıştı. Karba uğradı yaştı. Babu teyni uvas kadıgan ayına. Diyarı kesene kuru kusup tegeye. Dalmayın ama ha. Dilem kesene uge yuvarın uku kasıp çıkar. Şidal ki bak kain halı samayına uvat uku kasıp etti. Tayyada di bak kain halı samayına uvat uku kasıp etti. Nugu şidene ketegeye. Askeri muadil del kiyse çeğil ni'beysiye ama na'siyle. Ya. Moral kiyse ya hemi kiyse. Ayağa kaldın ödebi. İni babu tümdat ki gobal kamarisay. Ovalı tüko tutat kum rüsel marisay. Qofka biyaa dambi aan lahayn la saaray ma la iska odhanayo qofkiisa xuquuqdiisa asaasiga la ilaasho iyo waajibka qaranimada iyo shaqsinimada iyo qofnimada iyo madnimada iyo madaxda hadana ninkii biyaha siday murugada lagaga taagay nimada waa la garaacaa maamulka gabiilay booyadaha qura intay qabteen bay geeyeen saldhigga ku xareeyay gaadiidka annaga ale waanu dhigi doonaa berri hadii wax laga gaari waayo arrigayga wax laga qaban waayo waad ku taagaysaa gaadiidkii in la idiin dhigo Anagu waxaan nahay ururka booyadaha iskaashatada baxeed. Guddideedii iyo madaxdeedu waa maqan. Afarta xaafadood baa. Shirkaas wuxuu leeyahay tacaddi nigaga yimi qeybta taraafikada oo booyada badan oo xagan galbeedka ku xiran ayaanu qabanaynaa. Waxaan maanta u sheegaynaa cidda madaxda ku sheegaysa shanka booliska ha horeeyo daakhiliga maayirka bada saar madaxda ayaa dowladda ayaan u sheegaynaa farsamada dowladdii nagaga timid iyadoo xaalada adag ugu jirto xaalada adagna waxa weeyaan abaar bayn ku jirnaa abaartina ilaahay baan ka baryay ilaahay naga soo jibiyo mid horena waynu soo marnay sidaa darteed maalintay biyo annaga noogu daray shidaalkiina waa ogtay markaan dowladda iska aragnay qaar badan oo madaxa waxay xal noqotay maadaama shidaalkii caalamka aynu la qabnay dee inaanu iska dhabaradayno oo nu garanaysaa dee aanu dadkii fogaamna sida nu socon anagoo taa iyo noonu iska kaaya bixinay ayaa qaybta taraafikadu waxa weeye gaadiid kalaanu la qabnaa abdii mulad ay jiraan balaaliyasa iyadoo liisankii adkaaday oo dowladdu ba adkaysay oo sidii aan doonaynay aanu garanaysaa gaadiidka loo arki liisanka u baahan jiray aanay u bixin oo taray laga qaadi jiray dad badan oo liis waraaqii haysta taraafikadu ka jeexjeexday taraafikadu waxay tiri socon maayo qaarna waa bay kala jiray marka sidaa tahay in loo tixgeliyo wararka haddii laga helo oo ay xaaladda abaarta ama bilaa-aantu ay kelifkay ayaan dowladda ka doonaa dejigtag sidaa darteed waxaanu fikir degdega u qaba in anoo ka balansan madaxda barki oonu aroorta doonayna intii aan kusaysaba inaan u tagno intaana shaqada socoto shan iyo toban koob iyo toban booyood baa nagaga xiran galbeed inamadii xalay la qabtay saaka maxkamadda la geeyey oo la soo rimageliyey sidaa darteed wixii kale noo hooseeyaan dee madaxdaanu kala kulmi doono marka halka waxaan u sheegaynaa gaadiley inaanay tabqan ururta intaanu dowladda iska arkayno aynu cabashadayna u sheegayno aynu u sheegayno ma garanaysaa waxayna duruufaha aynu usoo kornay inaanay shaqada joojin oo nin waliba shaqeeyo waayo dowladdu waa dowladdeeni dadkuna waa dadkeeni sidaa darteed waxaanu leenahay sidaa horta idinku shaqeeyo tan kalena cabashadeedu waxay tahay gaadiidka kale lama qabaa toban booyadood baa soo maraya shan kale oo gaadhaa ku dhex jira shantiiba intay iska socdaan ayaa booyadii la duwaya
حساب وان كبا حياة جزء هذا شو هو يا الله الحين هو مرسي وحنا لا إله إلا فلسطين وحلقة بذاتك كبا حمي شهر بارك الله بيقول لك الله يبقى الله بس كل الله بس بين بوس من الموت تعود الله بس سند على الله بس ما قبل ذلك بيقول لي يقول لي سند على الله شو بدي ذاك وشو بيار وشوي بي ما حنو قلي ما نموت شو ما لي وحنو لي لاي شدار كنا ودرو دوس الروك هذا بيقول لنا هذا بيقول لنا هذا مسر لنا ده أنا كتبت هذا البلوكوس بس أنا بلوكوس وما تسيني لنا كاس كريه نكمله وحنو كلام بيجي نلا وان ثانو سوى أنا ريال كده قاعد نقول الله يو بالله يو طلاية ويقول شو هو ما يو أبينا وارب على السنة تدخل تموت اللي تجي وانا ده فكر وينيتي ولا لا يروح حنو لنا بعد ما كان لما كنت دورت حسن دورت بس كده من لوكل منه لوكل كمان بكا عمل منه شد الجبل من قريب تيم بليسك وحكومة هي وزير الداخل هي على بلاء لو تقصوا صارت وحيدة وبود شو قال قبل يوم تقطع قول سبوع سبوع هل هي بقول ما لك لود بود أفرج صوبه كورين مقالك سنة سبعة جنا ولا قلت ساكن محكمة تقول لود ما شرعي بها وانا شنو باهي وحما يسوي وانا ما ضايري قربا نسيبو دايس قربا وراقي عيسا تيدي بحق بحق لي جناح لي سكنا تيدور ده نوفو دايس حد سوى السوم وده ترابيك عالبتو باو ذكره انا لح حقا انا لك عالبتو حد كيسونا مغير مغير جو السوم طبعا لي سكنا عيسو بنت جوجيان انت يدي تخلت يساكت هذا انت دروال انت أنا واحد سبعة واحد ولا سبعة قبل ده بو ده هي قاعد ليه هي مش هذا هي ضدك هي نقول لك لكن سوى حاجة ثانية شرعي قف قصاب شرعي يقول له اسمه يطلع لكن واحد جديدنا والله اسمه حسائي ده تهرج كا ما غير بقنا وين بو ده واحد كافي كوس قاعد يشكو في البدية قاعد يشكو هذاك بوشيه هيا هذاك قبل مش واحد ويا الشدال قال وكيو لقطوا الأمنية في تعدي بركوتيا حواره وبنب بشدوا على جاي بركوتيا السنة هو يسعد فيه لما هو دارين وراح يبعوته هو دارين صح مساجد بيو كل جاي صلاة دي قاعدة يقف الرادة ما هو حلو خمسة يم يم يدوس في الديسة وان نورش هذي كبشدة كتيرين تو بيا دي لك قلبي بحد كده دي قاعدة بيا الله ما شو رانا ما بيت ترى صار رح مرانا سكسون كنا حتى بقاعد يتكبر الشل أو ولي بحكومة الدولة وقاعدة هي أي هم شو دي هاي صو محل كان مقاعدة تكون عاصمة يا عاصمة دكت الله هو دامني هذا أو نكر الشيء إنه ما كان مواطن تسوية سو ملا لنا إنه هر بام مالي بحال كني تعمل كسي هرمة أو نقاعد عشان أنا نخشي نيل نقاعد ما أحد إن لقى دكتور تهجد أو ما يكاد دكتور أمري بدي أيدو دو ماير ماري هو كارد بيها وسير كارد ما بدا أنا رحماني سوى لكسن إنه هذا نوين فلنت أذكرته دي سياسة دول أما حبيل كانوا لا دي وين فلسه أو نقول حتى يا نو أمنك تحكي سو أفكر بلا شرع يا كبلا ليس يا كتن بقارة يا أنا واجب أذكر تبليس كي ترمي إنه حب ولا تقول لكن إني تهلكت صعب كم بظن السلاطين كواني عنده وقوش شغل حمام أرد كده أنا أما كبر كم وذان إن الله لا يوقع تلون يو حلو من سوي كده كل بقى فلوس على طيب أو سيره قاري كله الله تصفر أبغى سوي كده وحنا مش شيء وأنا بقول ما تهلين ما ملكي سوسي كاري ما بلا برصا يا ما يكون قالني أنا أرجع وشوف ما هاي يا نو أنا كنت أوجي روح نقوله قف كستامر كأمك بعيش وقتامر وحياة تدين دين تودي فاعل أنا كان ما بدر ما حصل ولا يسكر هو بحنين ولي بقى نقول بس على قامين هدي ولا يسكر أنا موجود أنا قالت بوي وحنا نقول هدي ولي بقى هذا كبوي ده مش هيك بقى بريت هلا يا ما ملك هاي شقلا سخو سيسو أنا بدي بيجي قلبك
maamulka shaqadaas qabsaysay iska gaymanayna wixii ka dambaysa oo waliba gaar ahaan gobolka Gabeel aan ka hadlay wixii ka dambaysa ee bari hadaan fahmo baabuurta inuu was ka dhiganayna gaari ka sanad gurigu istagaya dalnay nooma aha dirowka sanad ugu yeewan ku qasbi jira shidaalkii baa kacay maxaa sameynaa waad ku qasbitay taayiradii baa kacay maxaa sameynaa waad ku qasbitay bulshadeena ka tagay taa hadii la moodo inaad macantii ororka iyo xawaarahayga wax kale ka wanyay taas waa qalad. oo ay samafal yarayeen oo kuuga jilicsanka agoonta karnaafada askariga ah anu inta qofka dadka bulshada gaargaar u qarna qaanoon la saaray in lanugu tixgeliya aanu lahayna in lanugu ugaadhsamo maanu lahayn ama hunguri lanaga ego gaar ahaan sida gobolka Gabeel oo mar horena madaxweynu arkay galay oo qaadka galay anagu iskama sheegina wax dadkana ummadda reer Soomaaliya waa ummad isku tashatay qof kastaa waa muwaadin qof nina xaqiisa muwaadin lama qaadan karo laakiin waxa qalad askari ha ahaado shaqsi ha ahaado madax ha ahaado nin kasta askari muwaadin dalkiisa jecel necbaysiiya ama nacsiinaya ya moraalkiisi iyo hamigiisiiba ayaa qaldan idan bilaa culus gobolka Gabeel laga saara bulshada horta Soomaaliland way odhan jirtay baabuurta way socdaan dowla jirtay wixii laa daa ayagoo dee gaadhigan gaadhi isbi jiimo yahay buuxiisu wan yahay iyo dadka baabuurta heer wadaa kadka beertay inta badan bulshadii way ogaatay baabuurtii inay nacti adeeg wadaa marka laakiin maamulka gobolka Gabeel ya oo mar horena isqabsanay oo shabuqlo ku nagu qaado dowladda ka dhacshay dowladda ayaa ilaa hadda nagu soo kala qaadan noogu sii hanjabay in ay 20 baabuur ama 25 baabuur iyo maxkamadda geyn doonaan weyni geyn oo ka dhabay degdeg si ugu dhaqsadana maxkamadda u saaran maxkamadda ay ku cusoo ku bisheeyay waliba inay baabuurta dadkii gobolka marisay oo baabuurta dadka ku soo marisay qofka biya dambi ah waa la saaray ma la soo oranay qofka si xuquuqdiisa aasaasiga ah la ilaasho iyo waajibka qaranimada iyo shakhsiyadnimada iyo qofnimada iyo muwaadinimada iyo madax gaadhigu wuxuu sidaa 10,000 oo la tiro markay lacag markuu shubo uu cararayaa hadana sidaasaan ku jirnaa waxaanu leenahay madaxda reer Soomaaliya waa tii tagtaan biya iyo sidaana haddana soo daartaan anigu tagtay ku sidaana ayaan tahay nin gurigiisa biyo lagu sido oo wadada ku taagan oo waxa weeyaan gaadiidkii kale waxa weeyaan kuwii kii lagu xaragoonayay iyo kii qaad ka siday ba'aan waxba la odhanayn oo haddana ninkii biyaha siday uu markada lagaga taagay nimada waa la garaacay waxa weeyaan haddii ay mucaaliisama lagu eedaynayo oo liisama lagu eedaynayo shalayto gaadiidkii kale way iska soconayaan waxa weeyaan gaadiidka booyadaha qura laga qaftay gaadiidka qof kale lama kaxayn maamulka Gabeel booyadaha qura intay qaftay bay geeyeen saldhig ku xareeyay waxaan u sheegaynaa oon madaxda leenahay ee qaadha xabsiidii ku jiri maayaan qaarna guryihiina biyo u dhiimayaan labada dee waxa weeyaan meel bay wada marayaan waxa weeyaan ama gaadiidka iyo ilmada yaryar ee waxa weeyaan dadkooda u dhaamilaya faraha ka qaadu sii daayo waliba isku dhinac taagan waxaa hore u jirtay madaxda weyn la shaqayn jiray si fiican baan uga mahadsaygalayna intii hore oo dhan madaxda aad bay nooga shaqaysay waxa weeyaan laakiin maanta niyo madaxdii waxa weeyaan sidii hore aanu uga baranay si aan ahayn bay wax u wadaan hadday ku sii wadaan intii oo wadu nicib ku imanayeen inay shaqadooda joojiyaan waxaan u sheegaynaa waxay ka sheekeeyaan xawaare war xawaare haddaa doonaysa Hargeysa dhexdiisa 120 km kuma 120 buu ku dhex maraa qaadan la Hargeysa ma booyad bii sitaa xawaare samaysa 120 km bay ku dhex maraan magaalada Hargeysa qaadu kii biyaha sidii dhabarka ka jabinina dadkiina gaadiidka annaga ale waanu dhigi doonaa berri hadii xal laga gaari waayo arrigayga wax laga qaban waayo waad ku taageysaa gaadiidkii in laydiin dhigo duruufta lagu dhigaynaa inay idinku qabtaan